dadna oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa magaalada muqdisho siyaabo kala duwan maanta shirar ugu yeeshay qaar kalena maalinta biri ah gelinka hore ayay muqdisho ku soo wajahayeen dhamaantood xubnahaasi waxay ka soo horjeedaan habraaca la doonayo in baarlamaanka maalinta biri ah ay meel mariyaan ee wax ka bedelka dastuurka kaas oo ay gadaal ka joogto xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre gudoonka golaha shacabka oo amar ka haysta madaxtooyada qaranka ay doonayaan in baarlamaanka maalinta biri ah ay meel marsiiyaan labada gole ayaa fariin loo diray waxaana loo sheegay in biri ay yeelan doonaan kulan wadajir ah oo ku saabsan wax ka bedelka habraaca dastuurka ku meelgaarka ah ee soomaaliya tan iyo 2012kii soo taagnaa laakiin magaalada muqdisho maanta waxaa ku shiray oo hoteello kala duwan oo magaalada ku yaala shirar ku yeeshay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo xubno ka mid ah aqalka sare in ka badan 70 mudan ayaa shir gaara magaaladan ku yeeshay waxay soo saareen warmurtiyeed ay xukuumadda iyo dowladda ugu baaqayaan inay ka waantoobaan tallaabada ay doonayaan in maalinta biri ah labada gole ee baarlamaanka ku dhaqaaqaan ee habraaca wax ka bedelka dastuurka lagu meelmarinayo sidoo kale muqdisho waxaa ku soo wajahan maalinta biri ah gelinka horena imaan doona si ay shirka uga qayb galaan xildhibaano ka kala imaan doona magaalooyin kala duwan oo dalka dibaddiisa ah markii la eego xildhibaanada maanta ka soo muuqda kaamirada ee muqdisho shirka ku yeeshay kana soo horjeesta rabitaanka xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre waxaa muuqata in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama xukuumadduba aysan gacantooda ku jirin xildhibaano badan oo isku difaaci karaan sababtoo ah saaxiibadii madaxweyne xasan sheekh maxamuud qaarkood ama rag loo arkay inay meel dhex siyaasadda ka taagan yihiin oo aan mucaarad iyo muxaafadba ahayn ayaa dhinaca mucaaradka raacay tani waxay khatar gelinaysaa jiritaanka xukuumadda haddii aysan dowladdu isbeddel degdega la imaanin sababtoo ah iyadoo waddanka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo adag iyo damaca etoobiya lala daalaa dhacay sidii xal loogu heli lahaa ayay mawjado siyaasadeed xukuumaddu bilowday in muqdisho ay ka furto gudoonka golaha shacabka ayaana arrintaasi qayb ka ah waxaase jira laba qodob oo ugu waaweyn oo xubnaha mucaaradku ay diidan yihiin kana midaysan yihiin xubno kale oo aqalka sare ka midana ay qabaan waana kow in xildhibaanada labada goleba ay diidan yihiin fadhi wada jira inay yeeshaan sababtoo ah ma jiro xeer hoosaad mideynaya in kulan labada xubnood aqal wada jir ah ama hal mar ay kulan wada jira yeeshaan waxayna u baahan yihiin in habraac cusub loo soo saaro ama xeer hoosaad cusub sababtoo ah doodo badan ayaa hore uga dhashay kulamo ay xildhibaanadu yeesheen qodobka labaad waa in waqtiga lagu soo beegay ansixinta habraaca wax ka bedelka dastuurka oo maalinta biri ah la doonayo in baarlamaanku ay meel mariyaan ay tahay waqti xasaasi ah oo dalku ku jira xaalad adag laguna soo aadiyey waqti ay xildhibaanada mucaaradka ah ama xildhibaanada ka aragti duwan xukuumadda ay muqdisho ka maqan yihiin oo ay jiraan garowe xarunta maamul goboleedka puntland qaarkoodna dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin inkastoo ay boorsooyinkooda soo qaateen waqtigan doodda kale ee jirta waa in doodo culus ay ka taagan tahay qodobo qaar ka mid a dastuurka wax ka bedelkiis oo ay xukuumaddu doonayso in ay meel marsiiso baarlamaanka waxaa jira baaqyo siyaabo kala duwan uga soo baxay madaxdii hore ee dalka iyo ballamo madaxweyne xasan sheekh maxamuud hore uu la qaatay siyaasiin mucaarada waxaana muuqataa in baaqyadii uu madaxweynuhu meel iska dhigay iyo xukuumaddiisa heshiisyadii hore ay ula galeen mucaaradka xubno ka mid a oo madaxweyne sheekh shariif hogaaminayana la baal maray oo ay tallaabo kale xukuumaddu qaadayso maalinta biri ah oo 24-ka bisha januari ku beegantaha waxaan arki doonaa fadhiga baarlamaanka iyo wixii ka dhaca inkastoo la aaminsan yahay in foodo ay jiri doonto ama buuq badan uu hareyn doono halkaasina ay suurtagal tahay in xildhibaanada ay gacmaha iskula tagaan wixii warar ee ku soo kordha baarlamaanka 11-aad ee jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya berrito waxa ay u tahay maalin kale oo indhaha bulshadu ku soo jeedaan waxaa la eegi doonaa habdhaqankooda dowladnimada iyo sida ay u yihiin mudanayaal ka sarreeya damaca madaxda xukunka joogta si kadis ayay toddobaadkan sare ugu kacday mar kale damaca fiila soomaaliya ee ku wajahan meelmarinta habraaca wax ka bedelka dib u eegista dastuurka kaasoo ay si ba-an isugu diidan yihiin dhinacyada siyaasadda ee soomaalida madaxweynaha soomaaliya oo mideynta bulshada ka doorbiday kala fogayntooda xasan sheekh oo maalmihii lasoo dhaafay jeedinaya hadallo la xidhiira in midnimada dalka la adkeeyo la garab istaaga lagana hortago duulaanka cadowga bannaanka wuxuu hadda u muuqdaa inuu qaatay go'aanka in golaha baarlamaanka lagu jeediyo ansixinta arrimaha masiiriga ee lagu kala arti duwan yahay gaar ahaana nooca habraaca wax ka bedelka dastuurka oo ah meelaha ugu xasaasan ee aysan weli soomaalidu heshiis isqaadasho ka gaarin madaxdii hore ee dalka soo xukutay gaar ahaana madaxweyne farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa shalay ka digay ficilada madaxweyne xasan sheekhu ay ku sifeeyeen kuwa ka soo horjeeda midnimada ummadda siyaasiinta iyo halka maanta laga filayay madaxweyne qaran xilli soomaaliya ay wajahaysa hubanti la-aan ku wajahan xagga midnimada iyo faragelinta shisheeyaha ka imaanaysa ayna ahayd in dowladdu ay dadka taag ku jeediso beddelka halka ay kala qaqobi lahayd
هدي قالها شعبك ساعدك كدي بسكوت ديان تلاقات كانوا أي ميل مريان وحكبدل كان لسكون رعسنين وهاي تاريخ لما دحين حاسس شيء كقريسة هو قام يكلا فرنيا هل دلك يسأل وسود دولي من نمدي ساعة أين هيدون السياسيين تي بلشده هل ميلو جهيو بدل كده كم مشغولية سياسة جدها في الصومالية وشبك كده عيجر أولي لقال قرن ساعة هنشبك كوحدة مدحينها كسو قاريس الدد جناية يبنتلان عرض أي قبان قار كم إذا صاحب بدأ يكون قريب استأكد دور الشداس لوجان الصوت كده وهرب ودا يان من نيار برلمان أودي عن دور الشدو دقر وتهاي هيا بلا بيد بفريد دقل كان أو نعيا السياسة دو أي هوري وجه شيء أن دبلور دقين تاي دمان إسا حالة دبنتلان هلو أنا دبنتلان إيه كسو دقال لما يدق عن دور الشدو دي لوجان الصوت كده هيا شيء يعني عمر قوة السياسة دو كتير إن لانسحية وحكة بدل كده الصور كا لما المر يجو عن ندي مدرسة ولا تشجع هو جامياش كونفورت دلكو أي جارين هديان لا سمينين اي وايد دونان كراس تو دور شدر دو ما دام سعيد دنا وهيست وقت عصب وكو سو لابتي ونا نقونا يي جانغويا دور شدا ين هلكاس ايو غدمانيس ان اي هيلان تاجيرا يي سو لابا شبا مدنياش ريح اي مشروعا وحا كو جيره خمنا كاسو جيديس سي خاتمو او غرو و هوراي لوغو دورتي او وخ كبدل كان ديغان كودا او سامينا وناكسرين كو يالان دونو غار هان هبراعن وحو ديغانادن كو دريا غوبلدا ووقوي يي سومااليلاند taas oo ay dadka deegaanka ka dagaalameen oo ay ku guuleysteen in Soomaaliland ka saaraan deegaankooda laakiin xagasha ay xubnaha ka eegayaan ayaa hadana hooda kooban yeyna guuldarro kala soo laabteen garowe way doonayaan inay guuleystaan kooxaha ay wateen moogtaan in Dr. Shafi Aden Dirr loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka oo heeganka ugu yahay isbitaalka Shafi ee magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan madaxweynaha Soomaaliya waa ilaa la sheegayna media ayaa sheegaya in dhaqan cusub ay abuureen kooxii lagu soo jabiyay garowe iyadoo aysan fiilado tabar badan haynin ay xubnaha sheegayna in meel marinaya wax ka bedelka way taageero uga raadinayaan golaha baarlamaanka 12-naata aadan madobe oo cabsi ka qabo fadhiga Brito iyo ku xigeenka koobaad oo dhifeena gudoomiyaha golaha shacabka aadan maxamed nuur aadan madobe ayaa cabsi ka qabay in fadhiga baarlamaanka uu noqdo mid fowdo harayso isagoo ilaa hadda ku dhicilaa inuu qaato go'aanka inuu shir gudoomiye yeyn kale kulankan xasaasiga laakiin ku xigeenkiisa koobaad oo kamid ah xubnaha mustaqbalkooda siyaasadeed gacanta ugu jira Saciid Dani riix ayaa wax ka bedel kala meel mariyo waxa la warinayaa in ku dhiran tahay qabashada fadhigan oo si cad u sheegaysa in ansixinta loo baahan yahay si loo helo nurur siyaasadeed oo looga soo kabto jabki kooxaha ay suwan ka soo gaaray doorashadii Puntland gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka waxa laga soo xigtay inay si cad u sheegtay in Brito dibaha lagu dhufan doono cid kasta oo fadhiga timaada in habraac la ansixiyana ay soo bixi doonto dhultuska mucaaradka diidan habraaca iyo xaqiiqooyin la hubo inta badan siyaasiinta dibad jooga mudanayaal baarlamaan oo leh aragtiyo la yaqaano iyo xubno saameyn siyaasadeed la ayaa si cad bareerahooda u sheegay inay ka soo horjeedaan habraaca xilligan loo soo waarido golaha shacabka waxay sheegeen in kol hore habraacan 12 mudane ka hadleen oo ay diideen lana dalbadeen in dib loogu soo celin fadhiyada golaha hadda soo celintiisana ay ka dhalan karto faa'iido aan u wanaagsanayn deganaanshaha siyaasadeed iyo midnimada dalka ba tarax libaanaha uu joogay garowe ka qaybgalka calaamasaarka Saciid Dani ayaa si degdeg ah ugu laabtay Muqdisho waxayna xoog saarayaan in la joojiyo isku day kasta oo gudoonka goluhu ay isku dayaan in habraac la meel mariyo taasoo ka dhigaysa inay adkaan karto natiijo la isku raacsan yahay soo bixideeda kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee diidan habraacan ay ku sheegay in loo baahan yahay in madaxweyne xasan sheekh lay yimaadaha fikir saxa oo dalka midnimadiisa ilaalinteeda xoog ga saaro joojiyana dhammaan ajandayaasha siyaasadeed ee keenaya kala taga iyo in difaaca la kala galo maxaa laga filan karaa fadhiga qaar ka mid ah kooxda madaxweyne xasan sheekh waxay sheegayaan in Brito ay meel marinayaan habraaca wax ka bedelka dastuurka xasan sheekhna cali masaarka garow uu aadi doono isagoo wata habraaca oo golaha ka soo gudbay tan waxaa la aaminsan yahay in hadii ay dhacdo aysan jiri doonin niyasimi laga fisha isaragyada Puntland sidaas oo kalena ay dhinacyada mucaaradku caadi doonaan jihay kula dagaalamaan damaca madaxtooyada ugu dambeyn madaxweyne xasan sheekh oo maalmo badan khudbadaha jimcaha ee masjidka kaga hadlayo isku duubnida bulshada marar badan ku soo celceliyay in wada tashigu yahay waxa ugu weyn arrimaha siyaasadda lagu kala arti doonashahooda lagu xalin karo ayaa talaabo qaadkiisan golaha baarlamaanku ay ka dhigeysa in wacdigiisu yahay mid aan dhab ka noqon taasoo ku sifeynaysa hoggaamiye aan dib u eegin sooyaalkiisa dhow ee hadal jeedinta